sida ugeed waxaan leenahay haweeneyda muslimka guriga kani si uu u dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeenu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray guriga jannada ka jira haweenta joogta haddii la yidhi waa curuban atraaba tani inta ay matali karto waa inay matashaa wax ceeba markaa ma aha marnaba waxa ilaahay xuralcaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maaha ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajilo alxayaa qayb ka midi waa madmuum qayb ka midina waa mamduuc waxa sharcigu baneeyay in laga xishooda waa madmuum bayleen kuma jirto maxbuubaadka waxa la jecel yahay kuma jirto bal quraanku markuu tilmaamayay ragga iyo haweenka waxa la yidhi uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna wa min aqwali almufassirin fi rafath waxa yiraahdaan hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlayo ka khajilo ama si aanu ku dhiiranin inuu yiraahdo guriga se waa la isu mar dhigtaaba wax laga khajila ma yaalaan sadaradeed kalimatu rafath ay culimadu leeyihiin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqaddamaadkiisa looga jeedo waxay yidhahdaan gabadh badawiyadoo reer miyiga ayaa qamiis casiya waxbay qaadato xinxinaysatay dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhao meel bay fadhiisatay way wardid qolaa waxay ku yidhaahdeen maa bacda haada min haada labadana awdoodo kale fogah inaad cuscusburato oo maryaa xidhxidhato oo iska dhalaaliso haddana aad wardi meel la fadhiisataa waa laba kale fog bay ku yidhaahdeen markaasaa waxay tidhi bay yidhaahdeen beyt ay leeday ilaahay dhan buu igu leeyahay aanan rabin inaan dayaco dheeldheelkiiyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb buu igu leeday yana aan la rabin inaan dayaco bay leeday yani labaduba waa bannaan yihiin si awgeed buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh isna wuxuu tilmaamaya xadiidka jaamicu saqiirka ku qoran saxiixa uu albaani ku tilmaamayo alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh haweenkiina ahlu jannada ah sifada koowaad uu nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud alca'uud calaa zawjiha التي إذا آذت أو أوذيت جاءت حتى تأخذ بيد زوجها ثم تقول والله لا أذوق غمضا حتى ترضى نبي عليه صلوات الله وسلامه عليه هوانك نكو أهل الجنة وحويا الودود وهطني كذا جعل كبار كسي فوضى جعلك كان أهل الجنة هوانك مسلمات كدوني تشوجي جنة قلية صفدي لوجوه الرئيسية وحكم لنا نقطة محي تجعلني كذا ووحدة ليسة وعودة خير يوريقول كذا kula noqonaysa ta hadii ay wax dhinto ama iyada la dhibo intay ninkeeda gacanta qabato tiraahda wallahi inaana waxba dhadhamin in la raali noqoto mooyaan hadii xataa iyada la dhibo buu nabigu leeyahay ama se iyadoo ay wax dhibto mar kastaba u taagan inay ninkeeda raali galiso walidalik ayaa Laura Dwayne gabadha la yiraahdo Mareykanka ee leebugan ay u bixiyeen tarjumadiisa azawja almustaslima waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii istileen oo iska kala tageen waxay leedahay nooc min feminist groupyada iyo baabkan bay ku soo kortay inay ninka iska dhiciso iska celiso waa kaasi markii dambe waxaan fakiray bay leedo raadiyay maxaan anigu ninkaygii u waayay reerahan jaararkay dadkanina wali xaasaskan isu qabaan dabeetana questionnaire bay qaadato interview bay qaaday interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisan inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban oo waxba ku qabsanin walidalik baa waxay qortay book ay yiraahdaan tabcadii koowaad ba 100,000 oo xabaa la qaatay ay u bixisay المرأة المستسلمة استسلمي لزوجك باي بوغا فكرتي سودم وانتا نينكو اللباح باي لهدي هدي اد اسكو سو تاغتنا وكعوني هدادن او ججبناتنا افكيساد kala bixi bay leedahay waxa ku jira sadaradeed jajabni isdiib bay leedahay wax kasta waa lagu siinaya hadaad adigu isdiibto wax kasta waa lagu siinaya sadaradeed ba Aisha waxay leedahay nabiga salawaatullaahi wa salaamu alayhi ayaa intaan weel wax ku cabba nabiga ayaan u dhiibaa bay leedahay dabeetana markaan u dhiiba wuxuu eegtaa nabigu halkii aan waan af ka saaray reerkeedu ku yaallo ka daba cabaa nabiga salawaatullaahi wa salaamu alayhi yani waa guri reer ku wada nool sadaradeed waxay leedahay weelkii aan wax ku cabay markaa nabiga u dhiibo halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nabiguna salawaatullaahi wa salaamu alayhi afka ka saaray waxay leedahay araq waa lafta hilibka waliba markaa inta badan laga dhameeyo wax yaroon ku sii hadhareen laf baan feentaayo halka aan ka goostay oo intaan feentaan u dhiiba halkii aan ka goosto isna ka sii feentaa bay leedahay nabigu salawaatullaahi wa salaamu alayhi yani Aisha dhaqankan waxay u soo guurinaysaa in muslimiinta barto nabi Muhammad salawaatullaahi wa salaamu alayhi sidoo dhaqmay waxay tilmaamaysaa guriga sidoo uga dhaqmayna ahayd weelka haweentiisa wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saaray waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayo ku jiifsanayay habeenkii picnic baan wada bixi jirnay bay leedahay waa israaci jirnay lin tanazzu wa nabiy rasuul waliba goorma jooga dhowr iyo konton jira
odhan anigu oday baan ahayo dee dhallinyarada raacraacda islaamaha anuu ma dabagala maaha. waa nebi rasuul ah oo dhowr iyo konton jira calayhi salaatu wasalaam oo la socda haweenkiisa tii u da'yaray gabadh dhowr iyo 10 jira la socda waa Madiina iyo nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo dhowr iyo 50 jira ayaa waxay leedahay biknik baanu wada bixi jirnay. bale waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma qarsanaynin xataa kalgacalka. innaga waxa laga yaabaa ninku nin Soomaaliyeed bal ku dha gabadhaadaba jeceshay hayru macquul waxaasi wax af la soo mariyo way ka weyn tahay. nebi maxamedna inta saxaabada u yimaadeen bay dhahay ilaahay rasuulkiisiiyo dadka yaad u jeceshay dee caasha buu yidhi nebigu. in nebi maxamed su'aala la weydiiyo dadba yaad u jeceshay taa yidhaahda caasha markaasay idhahdeen raggaanu u jeednaa markaasuu yidhi aabaheed abubakar. idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato dareensiiso ninkeeda inay jeceshay. cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay maraanu israacnay ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kala warwareegaya marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahy. asalku laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan. bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo haweentiisu jeclaa asxaabteeday jeclayd ayuu nebigu hadiyada u diray. caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay saxiixu muslim ku yaalay marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa khadiijo asxaabteedii hilibka wax uga dir. hatay caaisha lahayd weligay gabadh kuma hinaasin haweentaa dhimatay oo aanan isa soo gaadhin sidaan ugu hinaasay bay leedahay. siduu nebigu jacaylkeeda uu muujisanayay aan ugu qarsanaynin inuu jecel yahay ayuu muujisanayay bale asxaabteedii iyo dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay.